guddiga xisbiga kulmiye wadanka UK ayaa ugu baaqay taageerayaasha xisbiga kulmiye inay u soo baxaan oo ay codeeyaan maalinta doorashada 13ka November una codeeyaan murashaxa xisbiga kulmiye ee Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale taageerayaasha ku amaanay dadaalkii dheeraa ee ay soo galeen intii ololaha lagu jiray iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa dadkoodii ka mid ahaa bismillaahir rahmaanir rahiim anigu waa maxamed cabdi aadan afayeenka guud ee xisbiga kulmiye UK anigu waxaan si gooniya doonayaa inaan ugu mahadnaqo dhalinyarada xisbiga kulmiye ee gudaha wadanka joogta ee codaynaya ee kampaynkii hawshii cuslaa ee adkayd ee xisbiga aad iyo aad uga qayb qaatay ee doonayaa inaan ku raado aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin wax yar baa inoo haray waxaynu doonaynaa 24 saacadood ay noo haray inaynu hawl aad iyo aad iyo aad u adag aynu galno oo qof walbaaba uu isku dayo hawshay intii hor u geliyay laba laabkeed inuu geliyo taageerayaasha xisbiga kulmiye ee Jamhuuriyadda Soomaaliland degan ee u codeynaya Mujaahid Muuse Biixi Cabdi in ay waqti hore soo kacaan sidii horeba loogu sheegay oo ay si fiican ay u fuudaan oo waqti hore ay soo kacaan oo ay markaasi calaamada halka la sameynayo ay dadka u sheegaan dadka muraaqibiinta calaamada xariiqada inay si fiican u tusaan halka uu qofka aan garanayn loo sheego ayaan iyagana muraaqibiinta ayaan dunida ku dhiirigelin insha Allah ta'ala aniga oo Rashid Maxamed Cilmiya waxaan halkan baaq uga dirayaa taageerayaasha xisbiga kulmiye in ay soo baxaan oo ay codeeyaan oo aan maanta waa maalin taariikhiya kaarkiisa qofna inuu ka khasaaro maahad waa taariikhdii ugu horreysay Soomaaliland sidan oo kale doorashadeedu ay u dhacdo magacaygu waa Axmed Cismaan aadan waxaan u xogeeyaa maaliyadda xisbiga kulmiye UK in dhammaan waan salaamayaa xubnahan qurba jooga ama guddida fulinta halkan fadhiya in waxaan u dirayaa anigu fariin dhammaan taageerayaasha xisbiga kulmiye ee ku sugan ama qurba jooga noqdaan ama beddel joog baa noqdaan waxaa kaloo aan baaq u dirayaa cod bixiyayaasha Jamhuuriyadda Soomaaliland meel ay joogaanba berrito oo isniina bishuna tahay 13 saacad inaga xigaan waa maalintii doorashada Jamhuuriyadda Soomaaliland kuul weeyu soo heeyay Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa aan ku boorinayaa cod bixiyayaasha berrito cod bixin codkiinaasi wuxuu soo saarayaa madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland u noqon lahaa madaxweynaha idinkaana dooranaya marka waxaan idinku boorinayo idinku goobaabinaya inaa berrito yar iyo weyn soo baxdaan goobaha laydin isteeyay timaadaan kaarkiina eegataan qof waliba eego halku ku qoran yahay kaarka xaggiisa dambe la eego waxaad ku arki doontaa goobta aad ka codeynayso anigoo ah xariir xirsaadar gudoomiyaha xisbiga kulmiye UK waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa taageerayaasha xisbiga kulmiye guud ahaan sidii wanaagsanayd ay u bilaabeen kampaynka berrito oo bishu tahay 13 maalin isniina waa halkii ugu dambeysay inuu soconay waxaan farayaa taageerayaasha xisbiga kulmiye inay isku soo baxaan codkooda ku ritaan soo lugeeyaan oo si aad iyo aad isku xilqaamaan waxa kaloon farayaa mas-uuliyadda ugu sareysa amaanka inay qaataan isha inay meel walba ku hayaan in haddii ilaahay ilaahu waxii ay fahmi waayaan ama shaki ka galo ama tuun ka galo ay ciidamada amniga gaarsiiyaan waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga kulmiye horta kulmiye waa xisbi aad iyo aad u qiimo badan oo qadiimiya waanu joogi doonaa waanu jiri doonaa insha allah waxaan leeyahay taageerayaasha inagu waxaan nahay xisbi bislaaday oo soo joogay doorasho hore oo kampayn hore ka soo qayb galay xagxagashada iyo riixriix wayd ku badanayaan dulqaadka hala badiyo aynu dulqaadan xisbiyada kale Axmed Maxamed Mire Waqaf reer UK qurba jooga reer Soomaaliland ee ku nool waddanka Ingiriiska runtii qurba jooga aad u fara badan oo reer Soomaaliland ayaa ka yimid daafaha kala duwan ee dunida waxaanuna u nimowen inaan idin kala qayb qaadano howlaha culus ee ay taageerayaasha xisbiga ee gudaha jooga ay ku jiraan runtii iyadoo saaxiibada iga horreeyay runtii ay fariinta gudbiyeen waxaan ku darayaa uun kow inay nabadgelyadu ay tahay muhiim inoo tahay cid kasta oo Soomaalilandna ay nabadgelyadu muhiim u tahay inayna nabadgelyada ilaalino ta ugu horeysa inaan ciidamada amaanka iyagana la shaqeyno in qof kasta oo reer
xisbiga taageerayaasha xisbiga yihi halka uu kaarka ka qaatay inuu ku sugnaado xilliga la furayo laamuka la furayo anigoo ah maxamed cabdisalaan falluuja ahna markaasi khasnajiga west london inoola soo baxdeen ee aan u soo hayaanteen ee markaasi se soo dabarteen intanna hawsha subaxa saadasa markay tukado nin walba runtii uu goobjoogaha ka ahaa amba markaasi uu ka mid ahaa kormeeraha ha ku kaloho magacaygu waa maxamed cabdi maxamed khaasatan waxaan ahay qurbajooga jooga waddanka ingiriiska u k gaar ahaana magaalada bristol gudoomiyaha kambeynka magaalada bristol waxaan halkan jecelahay in fariinta dadka saaxiibada ee ama xusbiga iyagoo halkan iminka ka diray tu lamida inanana ta'kiidiyo taasoo awalan marka hore qof wal oo kasta oo muwaadin oo reer somalilana guud ahaan dadka reer somalilan muwaadiniinta ee codaynaya waxaa saaran waajib waajib qaran baa saaran maaha uun codbixin keliyaata waa in ay ogaadaan inay maanta matalayaan qarankii somalilan iyo jiritaankii somalilan